barashada dareen ka bilaawmay adab heerayo buga aashaq boqolkiiba boqol baradaafay ku barbaashay boosna ku yeeshay barashada dareen ka bilaawmay adab heerayo buga aashaq boqolkiiba boqol baradaafay ku barbaashay boosna ku yeeshay boxinay bogashada mid kaamba mid baanay ilkastana xuskiisa ku baqnay isbillo hadder isboxinay bogashada mid kaamba mid baanay ilkastana xuskiisa ku baqnay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhurkii u bahownay baga baga bartaara ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhurkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhurkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay shaqare bidansan bishmahedu wer baran baysan iyo boqor diin ku barbartay bashar kuna bogaadinayaatay basha shaqare bidansan bishmahedu wer baran baysan iyo boqor diin ku barbartay bashar kuna bogaadinayaatay barkamida naftayda ku beeran iyo bari ruux banu baahan ku banaan billaahi adaan barkamida naftayda ku beeran iyo bari ruux baan u baahan ku banaan billaahi adaan baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhurkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhurkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhurkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhurkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay